waxaa maanta la filayaa in markabka baaritaanka saliidda iyo gaaska ee soomaaliya oo loo yaqaan orurays uu ku soo xirto dekadda caasimadda soomaaliya ee muqdisho markabkan muhiimka ah oo wata agab casri ah ayaa waxaa wehliya koox maraakiib ah oo ka tirsan ciidammada badda turkiga kuwaas oo iyaguna qayb ka noqon doona howlgalka baaritaanka tamarta dabiiciga ah ee soomaaliya howlgalkan ayaa la filayaa inuu socdo muddo u dhexaysa toddobo ilaa saddex iyo toban bilood waxaana la qorsheeyey in labaaro lagana faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee ku jira badda soomaaliya oo loo arko inuu leeyahay wax soo saar muhiim ah oo ku saabsan saliidda iyo gaaska marka uu markabka oruray soo gaaro dekadda muqdisho waxaa lagu wadaa inuu dejiyo qalab muhiim ah oo ay ka mid yihiin sahayda iyo agabka loo adeegsan doono sahminta iyo baaritaanka sida qalabka lagu qodo godadka iyo sahayda kale ee loo baahan yahay inta lagu jiro howlgalka ka dib dejinta agabkaas howlaha qodista iyo sahminta shidaalka ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa waxaa sidoo kale dekadda muqdisho ka dhici doonta munaasabad ballaaran oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo markabka iyo kooxaha shaqaalaha ee la socda waxaana la filayaa in munaasabaddaas ay ka qayb galaan madax sare oo ka kala socda dowladaha soomaaliya iyo turkiga kuwaas oo muujinaya iskaashiga iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal sidoo kale magaalada muqdisho ayaa maanta soo dhowaysay wafti heer sare ah oo ka socda dowladda turkiga waftigan oo uu hogaaminayo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee turkiga ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda batroolka iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim ah oo ka kala socda hayadaha amniga iyo arrimaha dibadda ee dalka waftiga turkiga iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed ayaa qorshaynaya inay yeeshaan kulammo heer sare ah oo ay uga wada hadlayaan arrimo la xihiira iskaashiga labada dal ee dhinacyada tamarta amniga iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya iyo turkiga waxay horay u wada saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo isugu jira horumarinta dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo iskaashiga khayraadka dabiiciga ah ee labada dal heshiisyadan ayaa qayb ka ah dadaalada isdabajoogga ah ee labada dawladood ay u samaynayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ay leeyihiin iyadoo turkiga uu yahay dal kaalin weyn ka qaadanaya mashaariicda horumarinta soomaaliya heshiisyadaasi waxay sidoo kale dhaxalsiiyeen labada dowladood qorshayaal istiraatiijiyadeed oo loo qaaday dhinacyada tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo bulshada soomaaliyeed lana abuuro fursado shaqo iyo horumar dhaqaale howlgalkan uu markabka oruurays ka, oru ka samaynayo soomaaliya waxaa lagu tilmaamay mid la rajaynayo inuu ku soo kordhin doono fursado badan oo la xihiira helista saliid iyo gaas dabiici ah oo u gaar ah soomaaliya taas oo si weyn u saamayn doonta dhaqaalaha dalka iyo ka qayb qaadashada kobaca dhaqaale ee gobolka turkiga oo kaalin mugleh ka qaata horumarinta iyo iskaashiga tamarta dalalka saaxiibka la'ah ayaa soomaaliya uga gol leh in lagu taageero sidii ay ugu faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda dabiiciga ah iyo sidii soomaaliya uga mid noqon lahayd dalalka dhoofiya tamarta ee heer caalami waxaana la filayaa in muddada uu socdo howlgalkan sahminta iyo qudista shidaalka la kordhiyo wada shaqaynta iyo isfahamka ka dhexeeya hayadaha tamarta ee labada dal okeenikarta in la sameeyo barnaamijyo muddo dheer socda oo ku saabsan horumarinta iyo maalgashiga tamartasmwakhtigan xaadirka ah sahminta iyo baaritaanka lagu samaynayo badda soomaaliya waxay muujinaysaa tilaabo muhiim u ah soomaaliya sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda dabiiciga ah iyada oo taas bedelkeeda la siinayo taageero dhinacyada farsamada aqoonta iyo amniga si loo xaqiijiyo in howlgalka uu ku dhammaado guul waxaa jira rajo aad u weyn oo ah in sahminta uu samaynayo orurays uu noqdo mid midho dhal ah lana ogaado khayraad waxtar leh oo soomaaliya u horseeda horumar dhaqaale iyo isbeddel togan oo dhaqandhaqaale ah oo bulshada soomaaliyeed ka dhex muuqda howlgalkan ayaa sidoo kale ka mid noqonaya qorshayaasha mustaqbalka ee turkiga iyo soomaaliya ee ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo ku salaysan saaxiibtinimo iyo iskaashi istraatiijiyadeed oo la hiigsanayo sannado badan oo soo socda وسير كارمها دي بدا صوماليا أحمد معلين فقي أيامركي مركي وغوري سي لي أو كدلتي عن شور إيا نظام كديوانجلين تعصب اي أو مامول كغوال كبنادر كهير جليي مغالا دا مغدشو عن تاس إيا ديوانجلين تعصب أيا سيجارة أسامي سيدت دات كمغالا كواس أو واجب لوغا ديجي إنا إسكد ديوان جليان كسي أي أو هلان شرعيات أي أديجيات دولة دا أوغا فايدة tallaabadan ayaa abuurtay dareen kulul oo shacabka muqdisho ay ka muujiyeen xanuunka iyo culayska ay arrintani ku soo kordhisay noloshooda wasiir fiqi ayaa caddeeyey in eedaha iyo hadallada la faafinayo oo ku saabsan canshuurta cusub aysan waxba ka jirin islamarkaana aysan suuragal ahayn in dadka magaalada muqdisho iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed lagu xidho canshuur aan sharciyaysnayn wuxuu sheegay in xukuumaddu ay dalka keentay qalab cusub oo lagu sameeyo tirakoob sax ah oo lagu ogaan karo dadka soomaaliyeed iyada oo aan wax kala soo ah la samaynin qalabkan casriga ah ee tirakoobka ayaa laga doonayaa in lagu daboolo baahiyaha guud ee dadka soomaaliyeed si loo helo xog sugan oo dalka oo dhan laga heli karo axmed macalin fiqi ayaa si gaar ah u uh, xusay in qaabka hadda wax loo maamulayo uu yahay mid aan sax ahayn isla markaana aan waafaqsanayn habraaca saxda ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta wuxuu yidhi sida ay wax hadda u socdaan sax maaha ma jiraan sabab ku qasbaysa in qofka uu sannad kasta mar kale iska diiwangeliyo ama uu qaato warqad dhalasho cusub warqadda dhalashada waa dokument hal mar la qaato oo waafaksan sharciyada guud ee nolosha qofka ma aha mid uu qofka sannad kasta mar kale u cusboonaysiiyo waxaa la rabaa in wax kasta oo qofka ku saabsan loo isticmaalo xogta mar hore uu helay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey maamulka gobolka banaadir isagoo sheegay inay tahay in maamulka uu si cad uga jawaabo sababta ay uga maqnaayeen kulanka looga hadlayay arrimaha canshuurta iyo diiwangelinta fiki ayaa sheegay in bulshada ay ka sugayaan maamulka gobolka inay u caddeeyaan waxyaabaha la xihiira diiwaangelinta iyo canshuuraha si loo yareeyo cabashada iyo isfaham laanta ka dhalatay arrimahan cusub wuxuu yidhi maamulka gobolka waa inay si hufan ugu sheegaan shacabka sababaha waxyaabahan cusub loo soo kordhiyey dadweynaha waa in loo caddeeyo in dhacdooyinka nolosha sida dhalashada dhimashada aroosyada iyo duugooyinka aan laga rabin canshuur gaar Haddi ah haddii ay dhacdana waa in loo sheegaa sababaha saxda ah ee arrintaasi ku qotonto sidoo kale wasiir fiqi ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku filan tahay inay qabato shaqada diiwaangelinta guud ee dadka soomaaliyeed wuxuu intaas ku daray in diiwaangelinta caruurta yaryar ee dhalanaysa ay tahay mid caqabad keeni karta maadaama ay jiraan xaalado aan weli si buuxda loo xalin si kastaba ha ahaatee ayuu sheegay wasiirku diiwangelinta dadka waaweyn ay tahay mid fudud oo si sahlan loo qaban karo axmed macalin fiki wuxuu ugu baaqay maamulka gobolka banaadir in ay si deg deg ah u saxaan khaladaadka jira oo ay bulshada si toos ah ula hadlaan waxay ahayd inay ka qayb qaataan kulanka si ay bulshada ugu faahfaahiyaan ujeeddooyinka iyo sababaha ka dambeeya nidaamka cusub ee diiwangelinta iyo canshuuraha isagoo ku booriyey inay u muuqdaan kuwa caddayn ku filan u samaynaya dadka ee la xiriirta wixii kalad ah ee la sameeyey maamulka gobolka waa inay ka shaqeeyaan sidii dadka looga dhaadhicin lahaa arrimaha canshuuraha oo haddii ay jiraan lacago gaar ah oo laga doonayo inay caddeeyaan sababta shacabka waxaa waajib ku ah inay helaan macluumaad dhab ah oo ku saabsan adeegyada ay helayaan iyo wixii ka soo kordha nidaamka dowladda ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya سيدا سترتد وسير أحمد معلن فقي وحو كؤت كي إنه فنان تأي تا عدالة دا لموجيو لنه بيو إن ما ملك جوال كؤو قاضو مسؤولية كسابس وربحن تدوينها إسقو باقي إن يهبيان إن وحو الباسي شرع أهلوج شعبكا يو إن دب والبلغ سارو دات المجال دا مقدشو